baaba wali waxaan ku jirnaa barnaamijkii ku naso kalsan oo ah barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa jirto fariin oo inoo soo gaarsiiyey mid ka mid ah asxaabta barnaamijka inta badan ku tixan, aan aad kaga mahadcelinayo sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaato hadii koor, isagoo inoo soo diray fariimo gaagaaban iyo weliba sheekooyin aad u xiiso badan. Todobaadkan waxaan hayaa laba sheeko aad u xiiso badan, mid baan sheegayaa balse midka dambe dib baan u dhiganayaa, inkastoo aan doonayo labadaba inaan hordhacooda baahiyo. Waxaa inoo soo socda 75 jir xujeystayaashamaanta jooga. Ninkan waa 75 ayuu jiraa, haddana waxyaabaha uu sameynayo waxaa la ogaaday inaysan samayn karin. Qaar ka mid ah dhalinyarada maanta 25 jirto inaysan samayn karin. Sheeko xiiso badan waxay inoogu soo direen mid ka mid a waxaa inoo soo diray saaxiibka barnaamijka ku tixan, magaciisa wuxuu ku sheegay Garaad Cabdiqaadir, wuxuu ku sugayay magaalada Muqdisho ayuu yiri. Wuxuu nagu soo diray emailka kunaso kalsan at kalsan tv, oo aan doonayna hadda kadib asxaabta inay fariimaha iyo weliba sheekooyinka qosolka badan iyo waxyaabaha ku dhacay intooda badanba xataa salaamaha ay noogu soo gudbi karaan si aan barnaamijka nagala qayb qaataan. Sheekadani bocamo arrinta ugu yaabka badan waxay tahay markaan akhriyey waxaa dhacday inaan ku dhawaad 10 jeer aan dib u celiyo oo aan akhriyo oo aan dhamayo oo aan akhriyo oo aan dhamayo oo aan akhriyo aan dhamayo. Sheekada aad ku xisgelisay doonay ha wuxuu yiraahday waa qisa anay ugu dhacdo yiri Garaad, waxaan ku magac dheeray Jared sida uu ku soo qoray warqaddu. Wuxuu dhahay waagii aan yaraa waxaan ka aaminsanaa shukaansigu waxyaaba cajiib ah sida waxyaaba jaamacad looga soo baxo kale. Wuxuu dhahay qisaba ay ku dhacday anigoo aan aad ula yaabay. Wuxuu yiri waagan yaraa baa gabar yara xoogaa iga weyn baa shukaans u doontay ama haasaawo wax la yiraahdo haasaawo baa u doontay. Dani waxaa dhacday bocamo inuu dhahay gabadhii markaan u tagay baan waxaan uga sheekeeyaa wiil daris aan ahnay baan uga sheekeeyaa oo aan xamanta oo hantaa u dhaa waa hantaa yiri. Ayadana way ila xamataayo meeshii baan ku galnaa yiri ninkii habeenkii dambe waan ka tag u dhahay laba habeen kadib haddana sidii oo kale haasaawo soo doontay gabadhii aan u imaaday. Haddana mid kaloo xaafadana la degan iskoolka la dhigtaa baa haddana sheekadiisa bilaabo u dhaa. Habeen saddexaad baa haddana imaaday gabadhii xoogaa aan igu qanacsanayn sheekadeeda iyo weliba qaabkayga. Wuxuu dhahay haddana waxaan uga sheekeeyay u dhahay dagaal balaayo isdilaysa iyo xabadii baan uga sheekeeyay. Markii dambe waxay dhahdo dhahay gabadhii abow miyaadan garanayna adiga waxaana dagaal ahayn iyo qof laxanta iyo wax kale ma garanaysa ma intas maa garanaysaa anigoo ceel iyo cilkaan bi ahayo ayaan kasoo tago dhahay gabadhii habeenkii oo waxaan imaaday gurigeyga midaan saaxiibanahana xoogaa arrimaha jecelka ku xel dheer oo aad u xiiseeya arrimaha galgalka ayaa waxaa dhacday inaan la sheekeysto iraniyo balniyo baladaamarkaasa wuxuu ii tilmaamo dhahay buug yar oo lagu qoro sheekooyinka jecelka iyo geeraarada oo magaalada loogu gado buuggii baan subaxdii dambe soo baxay suqbakaarahan imaado yii waxaan kasoo iibsado dhaha buuggii buug sheeka jecel ku qoran tahay atleast waxaa ku qoranayd u dhaha 12 geeraar geeraaradii baa xifdiyey u dhaha geeraaradii markaan xifdiyey oo aan xifdiyey gabadhii baa habeenka dambe imaaday inuu buutaan ahay markaani ma doonayo u dhahay mana rabo u dhahay inaan ka hadlo dagaalo iyo nin laha qof ahanta iyo ugu dambeyn waxaa dhacday bocamo in geeraar gabadha inuu iga lumaan ka baqaya ayuu yiri dabadaan u qabtay sida qur-aan oo kale 13 geeraar ba 13 geeraar ayaan dabad u qabtay yiri gabadhii xataa waxaas dhaw dhaha dad sheeka dhex gelisa amad ilowdaa geeraaradii markaan geeraaradii dhameeyos dhahay caawaad xoreysatay oo si fiican baa ushukaansatay baa waxaa dhacdo dhahay gabadhii inay dhahday abow geeraarkan waan aqaanaa waxay ku jirtaa sheekadaasi buuggaas hebel hebel ciwaankiisa noocaasi noocaasi yahay oo qoraal usoo akhriyo u dhahay sheekaasikeensheeka cusub keen baa layiri u dhahay ninkii markalaan waagi ugu beriyay waa arka goxo waan yaabay ugu dambeynta waxaan sameeyey aqoway u dhahay waan kasoo tog u dhahay gabadhii markii dambe waxaan ogaaday u dhahay shukaansiguba inuusan ahayn jaamacad looga soo baxay aad kliya erayar yaro macaan oo isku weydaarsada u dhahay abaayo macaantiy macaan iyo gacalsoo jiidashalayo gabadha inaad maanta xaaladeeda uga wax lamid aan kaa dhexgalay weligaa jacayl kuu dhaawarta aaminsana qof bini aadamsa jacayl ku dhicin ma jiro bamo waa tahay jacaylka kugu horeya maxaa abdiqaadiro ninkaan ujeeda waxbaa ku dhacay markii ugu horeysay oo isagu bilaabo inuu wax jeclaado gabadhii wuxuu ku akhriyo garan waaye habeenkii kugu horeysay ama maalintii kugu horeysay aad inaan jeclaato oo aad soo horfariisato maxay kula ahayd markaa baqdin baa kugu jirtay maxaa soga bilowday haddaad wax haysato bocam horta waa maadsan tahay sheekadan haddaa dhawan kaaga sheekeynaya waxaa laga yaabaa habeenmarkabocamo waxaa jirto in wiilkaani soo diray fariintu aan haddii goor kaga mahadcelinayno waxaanan leenahay saaxiib waad ku mahadsanta sida wanaagsan barnaamijka aad nagala soo qaybgelaysid iyo weliba fariimaha quruxda badan aad inoo soo diraysid sidaana ku sii wad oo sheekooyin kale baan kaa rajaynayna inaan kuu soo dirno inaad noo soo dirtid oo aanan halkan ka baahin annagana wuxuu ahaa Garaad Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.